madaxda culimada ahlu sunna wal jamaaca oo ku sugan garowe ayaa soo saaray warsaxaafadeed ay ku muujinayaan jiritaankooda waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee soomaaliya in dagaalkii dhuusamareeb ay u adeegsatay hub sharci darro ah iyo sunta kiimikada ah warsaxaafadeedka ayaa lagu sheegay in intii ay ku sugnaayeen xerada ng ee magaalada dhuusamareeb la saaray cunaqabatayn laguna diiday in xeradaasi lasoo galo ama laga baxo warsaxaafadeedka ayaa ahlu sunna sidoo kale ay ku sheegeen in ciidamada ay tababareen turkiga iyo maraykanku oo loo adeegsaday xeradaasi in lagu burburiyo hanti shacab iyo kuwa danguud loo isticmaali jiray sidoo kale waxa ururka ahlu sunna wal jamaaca ay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo dagaalkii ka dhacay dhuusamareeb dhammaadkii bishii hore warmurtiyeedka ay soo saareen ehelu sunna ayaa u qora sidan ehelu sunna wal jamaaca waa culimaawdiin soomaaliyeed oo ku bahoobay la dagaalanka argagixisada al-shabaab iyo daacish ummadda islaamkana bara diinta islaamka ee suuban si ay uga soo horjeestaan falalka argagixisanimada shan iyo labaatankii bishii labaad labada kun iyo labaatanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre waxa uu amar ku bixiyey in kontarool la dhigo xarunta ng iridkeeda isla markaana la xiro qof walba oo xarunta gelaya ama ka baxaya sidaa darteed waxaa la xiray dad rayid ah oo xarunta imanayay kuwo kalena waxaa lagu riday rasaas si aysan xarunta u gelin ama uga soo bixin fiidnimadii ay taariikhdu ahayd 7-kii bishii labaad 2020-ka ayaa ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya waxa ay xabad aan kala joogsi lahayn ku bilaabeen waardiyihii xarunta ng goor dadka xarunta joogay ay ku jireen cibaado maadaama ay habeen jimce ah ahayd markii xabaddaasi ay bilaabatay muddo saacad ah ayaa madaxda ahlu sunna isku dayeen inaysan dagaalamin isla markaasna isku dayeen in dhinaca dowladda federaalka ee weerarka joojiyaan walow arrinkaasi uu suurtagal noqon waayey ayay tiri ahlu sunna sidoo kale ahlu sunna oo warkeeda sii wadata ayaa tiri weerarkaasi socday labada habeen iyo labada maalin culimada ahlu sunna oo isdifaac ku jiray ayaa dowladda federaalka ay ku dishay askar ka tirsan ahlu sunna shacab galmudug oo isugu jiray haween caruur kuna burburay iyadoona ay ku burbureen guryo danguud iyo kuwa gaar loo leeyahay sidoo kale dowladda federaalka ahi waxa ay diiday in dhaawacyadii ahlu sunna la geeyo isbitaalada si loo dabiibo taasi oo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah ayay tiri ahlu sunna ahlu sunna wal jamaaca ayaa sidoo kaleeto warkeeda waxaa kale oo ay ku sheegtay waxa kale oo xusid mudan in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada loogu talagalay in ay la dagaalamaan cadowga ummadda soomaaliyeed ee al-shabaab kuwaas oo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hubka sharci darrada ah iyo sunta kiimikada ah taas oo ka soo horjeeda shuruucda caalamiga iyo xuquuqul insaanka sida la wada og yahay bay dhaheen ahlu sunna ciidamada weerarka fuliyey waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa ciidamada ay tababareen dalalka soomaaliya saaxiibka la ah oo ay ka mid yihiin dowladaha maraykanka iyo turkiga ciidankan oo loo yaqaan gorgor iyo kuwo kale oo loogu yeero haramcad ee dowladda turkiga ay tababartay kuwaas oo isticmaalayay hubka laga keenay dalka turkiga oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada danab ee dowladda maraykanku ay tababarto una dhammaystira qalabka dagaalka waa ahlu sunna ayaa sidaasi tiri ahlu sunna oo warkeeda sii wadata ayaa tiri xasuuqii labaatan iyo toddobadii ilaa sagaal iyo labaatankii labaad ee sannadkan loo geystay shacabka iyo ciidamada ahlu sunna ee muddo sannad ah la dagaalamayay al-shabaab ayaa noqotay guul weyno u soo hoyatay kooxda nabadiidka ee al-shabaab taas oo laga dheehan karo xaflad iyo isku soo bixyadii ay ka dhigeen deegaamada ay xukunto khawaariijta shabaab sidaasay tiri ahlu sunna waxaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaana shabciga reer galmudug ballan qaadaynaa in ahlu sunna wal jamaaca ay aanay ka caajisi doonin la dagaalanka argagixisada al-shabaab si kasta oo al-shabaab ay u adeegsadaan cid walba bay dhaheen ahlu sunna culimada ahlu sunna wal jamaaca waxa ay ummadda soomaaliyeed dhammaan beesha caalamka ugu baaqayaan qodobadan soo socda in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta al-shabaab daacish guud ahaan caalamka gaar ahaana dalka soomaaliya labo dowladda turkiga ee ah walaalaha soomaaliya oo u soo gurmata shacabka soomaaliyeed xilli ay u baahan yihiin
inay si adag uga taxadaraan in aan loo isticmaalin kaalmadooda xasuuqa shacabka Soomaaliyeed sida hadda ka socota galmudug Jubbaland iyo waliba siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, dowladda Mareykanka waxa ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyada fara badan, balse waayahan dambe ciidamada ay tababaraan ayaa ah qaybta ugu ballaaran oo dowladda federaalka u isticmaasho caburinta xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, taasoo aan marnaba lagu qanci karin in lacagta cashuur bixinta Mareykanka loogu talagalay gargaarka bini'aadannimo loo isticmaalo xasuuq ama caburin shacabka Soomaaliya. Qodobka afraad, Ahlu Sunna wal Jamaaca meel kasta oo ay joogto waxaa loogu baaqayaa in aanay ogolaan in kooxda Al-Shabaab ay sii wadaan baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku fikirta in Ahlu Sunna wal Jamaaca laga tirtiri karo gobollada dhexe ama Soomaaliya waxa ay u hungoobeen doonaan insha Allah Al-Shabaab sidii ay uga hungoobeen, ayuu yiri gobollada dhexe. Qodobka lixaad, dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay joojiso xasuuqa shacabka kuna nool gobollada dalka, gaar ahaana Galmudug, Beled Xaawo, Xamar, kuna soo laabtaan xuduuddii lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobka toddobaad, beesha caalamka sida USA, UN, UK, EU iyo AMISOM iyo dhammaanba saaxiibada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha ka fiirsan gumaadka iyo caburinta lagu hayo shabciga ku nool gobollada dalka, iyo in lagula xisaabtamo dowladda dhexe ee Soomaaliya xadgudubka ay ka geysteen dalka. Qodobka ugu dambeeya ee siddeedaad ayay Ahlu Sunna ku yiraahdeen, waxa aan ugu yeeraynaa hay'adaha xuquuqul insaanka in si dhab ah loo baaro habkii iyo hubkii sunta kiimikada ah ee sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka u isticmaaleen la dagaalanka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo shacabkooda. Warmurtiyeed ka kooban 8 qodob ayay soo saareen madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ku sugan Garoowe.